soo dhawaada warkaabeena macalin sida midiyo fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar kombaylka furuudaa wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo khamiis qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed oo si kulul uga hadlay arrimo maalmahan ka taagnaa magaalada muqdisho islamarkaasina malaayiin toqofood ee muqdisho ku nool cabsi xooggan la soo wajahday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa ka hadlay falalka maalmihii u dambeeyey aadka looga hadalhayay magaalada muqdisho kaas oo ku saabsan caruur la xado si kastaba ahaatee sheekh shariif sheekh axmed oo maanta magaalada dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib ayaa iminka dhaqaale xooggan soo aruursaday islamarkaasina waxa uu doonayaa in uu la tartamo madaxweyne farmaajo bilihii lasoo dhaafayaa muqdisho waxaa aad looga hadalhayay kufsiga caruurta oo la xado taasoo walaac weyn ku abuurtay waalidiinta waxaana waddanka uu ku jiraa xilli kala guur ahay oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saarayso maadaama xaditaankii maalin kasta uu noqday xadkabax sheekh shariif sheekh axmed oo ku soo laabtay muqdisho ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado in wakhtigani caruurta ku nool muqdisho bannaanka u bixi la'yihiin sababo cabsi ay ka qabaan in la xado oo la iibsado xubnahooda ama kufsi loo geysto ayuu yidhi waa wax laga xumaado in caruurta ay bannaanka u bixi waayaan cabsi laga qabo in la iibsado xubnahooda jirkooda waxaana dowladda ka codsanaynaa inay falkaasi uu kufsiga ka mid yahay ka hor tagto ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed guddoomiyaha xisbiga himilo qaran wuxuu intaas ku daray in hay-adaha amniga ay wakhtigaani ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale balse wuxuu ka codsaday inay xil iska saaraan waxa uu qabashada dadka wakhtigaani dhibaatooyinka laga soo sheegayo hadalkani wuxuu ku soo aadayaa xilli doorashada ay foodda nagu soo hayso wuxuuna ka mid yahay tiro musharaxiin ah oo isu taagay xilka madaxtinimada dalka si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa khudbaddii maanta uu jeediyey aanan ku sheegin inuu u socoyo magaalada jowhar hase ahaatee siyaasiyiinta kaagdhow ayaa horey u sheegay inuu ku wajahan yahay jowhar maadaama xali lagu dhawaaqay xildhibaanadii cusub si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa iminka u danqanaya shacabka soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ku hayso maalin kasta saacad kasta waxaa lasoo sheegayaa ilmo ayaa la dafay ilmo ayaa la dilay islamarkaasina xubnahoodii la iibsanaya dhinaca kale fadeexad cali cosoble oo beeshiisa kala kulmay dhaleeceen markuu taageeray xildhibaanada cusub madaxweynihii hore hirshabeelle cali cabdullaahi cosoble ayaa la kulmay dhaliilo kadib qoraal uu maanta tiro saddex jeer facebookiisa ku soo qoray cosoble ayaa saaka soo qoray dhambaal u muuqda inuu ku dhaga hadlay dad uu tuugo ku sheegay oo noqday mid hirshabeelle afduubtay ugu dambayntii waa uu ka saaray qoraalkaasi maanta duhurkii isaga oo mar kale galabta master cosoble soo qoray mid kale oo u dhignaa taageero u muujinaya xildhibaanada cusub hirshabeelle lasoo xulay habeennimadii xalay ahayd waxa uu yidhi master cosoble waxaa ii muuqda baarlamaanka labaad ee hirshabeelle inuu ka tayo sarreeyo baarlamaankii ka horreeyey waxaana u rajaynayaa ayuu yidhi guul waxaana leeyahay hambalyo taa oo keentay caro aad u xooggan islamarkaasina taageerayaashiisa u badan ray hiiraan aad u aflagaadeeyeen sidoo kale caawa makhribkii ayuu haddana dhaliil loo jeediyey cali cabdullaahi cosoble uu soo daabacay qoraal uu ku muujiyey in arrinta xildhibaanada uu taageeray wax kala dan ahay uusan jirin isagoo yidhi waxa uu yidhi kama aanan hadlin qadiyadda iyo heshiis laakiin waxaan isu eegay baarlamaankii hore iyo midka hadda lagu dhawaaqay waana tayo sarreeyaa midka cusub ayuu yidhi hirshabeelle ayaa hadda ku jirta xilli doorasho iyadoo saluug beelaha qaar ay u muujiyeen aadna u diideen inay dhismaha maamulka hirshabeelle ka qayb galaan iyada oo aan xal laga gaarin si kastaba ha ahaatee cali cabdullaahi cosoble ayaa horay meel cad ka istaagay islamarkaasina sheegay waxaa lagu dhoodhoobaya jowhar inay tahay baadil hase ahaatee iminka ayuu taageeray xildhibaanadii xalay lagu dhawaaqay islamarkaasina dhaleeceyn xooggan ayuu kala kulmay taageerayaashiisa dhinaca kale maxay ahaayeen wixii cirka lagu arkay galabta makhribkii gudaha magaalada muqdisho dad badan oo caasimadda dalka muqdisho ku sugan ayaa hadalhayn ka dhex abuuray waxyaabo cad oo cirka lagu arkayay galabta oo arbaco ahayd sawir lasoo qaaday ayaa jiray oo baraha bulshada lagu faafiyey taasoo cabsi laga muujiyey wixii la arkay meelo kala duwan oo dadka ku sugan xamar ayaa inoo xaqiijiyey inay arkeen arrintaasi oo cabsi ku abuurtay qaarkood waa wax ka weyn xidigaha inay dhaqaaqayaan ayaana la arkayaa markaasi oo daqiiqad kadib la waayo baaritaano ay warbaahinta qaar samaysay ayay ku ogaatay in ay wixii la arkay ahaayeen agab shirkadda google isticmaalaysay waxay ahaayeen buufino lagu sahminayay internet lagu gaarsiiyo meelo fogfog baadiyaha soomaaliya deegaanadeeda ma jirto wax war ahi oo ka soo baxay wasaaradda boostada isgaarsiinta oo looga hadlayo wixii galabta dadka qaar ka argagax qaadeen ee cirka lagu arkayay
xog xasaasiya talyafahad yaasin isku soo sharaxay xildhibaannimo isla markaasina waxa uu doonayaa inuu helo kursiga labaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kaas oo ah ku-xigeenka labaad ee federaalka soomaaliya oo iminka ku fadhiyo in adeerkiis muuday meeshaasi ayuu rabaa inuu kala baxo isla markaasina baarlamaanka federaalka soomaaliya oo gebi ahaanba afduubto sidoo kale talyaha nabadsugidda uu ku wareejiyo nin lagu magacaabo cabdullaahi dheele kaas oo boqolaal iyo boqolaal shacab ay xasuuqay isla markaasina iminka la shaqeeya ama garabkiisa ahi taliyaha nabadsugidda ayaa la sheegayaa inuu doonaya inuu ka mid noqdo mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee federaalka soomaaliya si uu ugu tartamo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka federaalka soomaaliya maadaama iminka uu ku fadhiyo in adeerkiisa muuday taliyaha nisa fahad yaasiin xaaji daahir ayaa waxaa la sheegayaa in uu u dhiibo taliyaha nisa nin la sheegay inuu yahay gacantiisa midig kaas oo lagu magacaabo cabdullaahi dheere horena ugu tirsanaa jiray ururka al-shabaab amaba abti waxa uu ahaa hogaamiyihii hore ee ururka al-shabaab axmed gudane kii dhintay cabdullaahi dheere waa taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta nisa waana nin qabta shaqada ugu badan ee ka socota hay-adda nisa wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa kilinka shanaad ee soomaalidu degta waxayna qaraabo dhow yihiin madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe hooyadiisana waxay kasoo jeedaa hargeysa waxaana abti u ah hogaamiyihii hore ee al-shabaab axmed gudane si kastaba ha ahaatee intii hore uu la shaqayn jiray axmed gudane ayaa waxaa la sheegayaa in uu xataa ka dambeeyey dilkii saade cali fanaaniddii caanka edalaa u naxariistay sidoo kale in ka badan shan boqol oo shacab ahay iyo siyaasiyiin isugu jira ayuu halkaasi qaraxyo ku maleegay si kastaba ha ahaatee iminka nisa ayuu ka mid yahay wararkayna xiga ayaan ku soo tebin doonaa waa kuma cabdullaahi dheere ee la wareegaya booska fahad yaasiin fahad yaasiin oo iminka doonaya in uu baarlamaanka kursiga labaad uu ku fadhiisto isla markaasina halkaasi wax waliba uu afduubto dhinaca kale dibadbaxyo aad u xoogan oo loogu soo horjeedo madaxweynaha faransiiska gefkii uu geystay islaamka boqolaal shacab ah oo maanta isugu soo baxay meelo badan oo ka mid ahay soomaaliya sida magaalooyinka muqdisho iyo kaalkacyo ayaa dhigaya dibadbaxyo ka dhan ahay madaxweynaha faransiiska emmanuel macron dadka dhigayay dibadbaxa ayaa isugu jira culumo u diin arday waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo kasoo horjeeday madaxweynaha faransiiska dibadbaxayaashaasi ayaa si weyn uga dhiidhiyey aflagaadadii uu macron u geystay islaamka iyo taageerada oo u muujiyey sawir gacmeed laga sameeyey nabigeena maxamed nabadgelye ee naxariis gorkiisa ha ahaatee qaar ka mid ahay culimada soomaaliyeed ee ka qaybgalaya dibadbaxayaashaasi ayaa sheegay in hadalka macron uu meel ka dhac ku yahay dhammaan dadka muslimiinta ahi sidoo kale dibadbaxayaashaasi ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ahay madaxweynaha faransiiska iyo dowladdiisa iyaga oo gubayay sawiradiisa iyo calankooda waddamo badan oo muslimiin ahay ayay ka dhaceen dibadbaxayaasha carada ka dhalatay hadalkii madaxweynahaasi uu soo jeediyey uu aflagaadada u geystay islaamka isagoona taageero u muujiyey macalinkii la dilay ee sawirka loogu gafay nebi maxamed nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee sawir uu sawiray tusaale ahaanna uu tusay ardaydiisii halkaasina lagu gowracay si kastaba ha ahaatee soomaaliya meelo badan ayaa laga bannaanbaxay isla markaasina looga soo horjeedo gafkii uu geystay dhinaca kale fanaanka caanka ee khamar suugaani oo maxkamad lasoo taagay iyo dembiga loo haysto waxaa maanta maxkamadda magaalada berbere kasoo muuqday fanaanka caanka ee khamar suugaani oo dhowaan lagu xiray halkaasi fanaanka oo ka baxay magaalada muqdisho ayaa 26-kii bishaani lagu qabtay magaalada berbera iyada oo ay xabsiga dhigeen ciidamada booliiska somalilan maxkamaddu ayaa amartay in fanaanka la sii daayo muddo hal toddobaad ahay waxaana dib loogu celiyey khamar suugaani xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaalla magaalada berbera sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa warbaahinta u sheegay in fanaanka loo haysto arrimo la xiriira safarkii uu ku yimid oo kaga yimid magaalada muqdisho xariga fanaanka ayaa waxaa aad u cambaareeyey qaar ka mid ahay fanaaniinta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada hargeysa iyo eheladiisa inta badan somalilan ayaa xariga kula dhaqaaqda fanaaniinteeda yimaada magaalada muqdisho ee ku qabta bandhigii fanaadyada ama booqashada u yimaada taas oo si weyn loogu dhaliilay xukuumadda ka jirta hargeysa ee u hogaamiyo madaxweyne muuse biixi cabdi